اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي الغدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. الاكتحال في العين هذا محله الاكتحال عندك ولا شدي اكتحال كاسو في العين يشدح ذا هذا محله بل إنو مركاسون كبرين يينان وبرين إن هالك لغا هدل الهاوي وكذلك سداسو كليان وصهر وصهر شاقنا يو غرب قبائس كو غفك صومني او قبائس تايني سنسون كبرين اديان مالها منافدا وحكاقلين سداس وكالتا يجوز وحاو بنان للصائم قفكي صامنا وحاو بنان أن يكتحل إنو إندكوشو بجميع أنواع الكحل إندكول كأنواع دي سدمان تدينو كوكوشو دي إندكول كان مركا دمركا كليا ما أهن رقنا وأبنان يهي وانا كسقنات النبي عليه الصلاة والسلام ولا يفدر ما أفرنا بذلك وغفك ما أفر بذلك كحل غاسنا كو أفر ميو سواء وحائق وجد هلي إذا ضعمه ضعم الكحل إن كل كردنكي سي في حلقه دونتي سكهلي ردنكي أم لا مكهلنا مكالغادنا محيال لأن العين إشو ليست ما إسناها نن بجوف جوف معها وح على الرجل يكلم وح إيش كل بعاء مجلا ولا يوجد لمن هل يوم منها من العين إيش حق هذا منفذ مرن لجه لما يوم منفذ كم مفت منفتح فأفرا إلى الحلق دون توفرا ما المرن هدون توفرا لجه لما يوم وهذه وحقاران دونتين ووحيابها حديدة يريران لأركي كرينو تفانتافيادة ويكاقل يعني ما كاقل هيان وحوين ودون أفران مالها دلول وين ودون تأفران مالها يشوي جوفنا مالها وما شايب يرماركا يسير غاريا إلى الحلق دون تقارا يوم ضعم الكحل اندكول كدادن كيسيه أو التقدير أمك دبعنتا في العين إيش اللي قد دبعيه قوجئي وحلم إذا إيش اللي قد دبعيه دي لدن كيسدون تأوغفك كهله إنما إن كلمه هو ما قاسي بتشرب المسام دلدلاله عبدو دي أيو أهاده بسبب تشرب المسام بو أهاده كما هو معروف سيد الله يقان الله عن طريق منفذ مفتوح طريق مسمك إيمان منفذ مر مفتوح لفري ما هنم طريق حديب الله أنت قوجة إيش اللي قد بعيو دادن كيدي أدون تكهشو ما أهان معنى هيدا إن أدون تي إيشو أي ستوس إسكو فرينيهين ما أها إيوا الدريق يدا يريركا وحوحي دا يريركا وحرا عيوية ودما تشرو المسام كاسو كالات إيوا حدلالة هراء وقد بي ما أها سيادر تيدا ما أفرين إيسو مركا أدون تمنا أها جوف جوفنا وما فرنا وهذا أمرك وحيري كان الذي كاسو ذكرناه وأنصو شاقنايوه من جواز الاكتحال عندك ولشد بنانان تيديئه للصائم من أوؤو بنان يهي هو ما قاسي مذهب الشافعية شافعية مذهب كودوية وبه جواز الاكتحال كعندك ولشد بنان تيديه أيان قال عضاء ويريق عضاء شيخ ليرادئي وحسن البصري والنخعي إمام النخعي والأوزعي أوزاعي إمام أوزاعي وأبو حنيفة وأبو ثور وابن عمر وأنس بن مالك وابن أبي أوفى وبه بجواز الاكتحال وقال داود الظاهر أسنيره هل كاسا ليس راعين اكتحال كوبنان يهي وحكي وحال الشيخ أما وحكا ابن المنذر ابن المنذر وحو شاقي عن سليمان التيمي وحو كشاقي يو منصور ابن معتمر يو ابن شبرمة انك ليرادو ابن شبرمة
wuxuu ka sheegay yawabni abi layla annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen innal kuxla kuxligu yubdilu sawma soomka waa burinayaa ayuu ka sheegay indhakuulku inuu saamka burinayo ayaa ibnulmundir wuxuu ka sheegay ragga iyaga ah wa qaala wuxuuna yidhi qataadatu sheekha qataada la yidhaahdaa wuxuu yidhi yajuusu waa bannaan yahay bilismidi yajuusulkuxlu kuxligii baa bannaan bilismidi geedka ismidka la yidhaah kuulmadowga kuulmadowgaasi in lagu kuusha waa bannaan yahay wayukrahu bisabiri geedka sabirka la yidhaahdana in lagu kuushaa waa karaahiyo isagu qataada saas u kala saaray wa qaala sawriyu wuxuu yidhi imaamu sawri wa sufyaan asawri iyo wa isxaaq yukrahu liigtixaalu igtixaalkii waa karaahiyo mudlaqan daysnaanba ama ismidka ha ahaado ama sabirkii ha ahaadee igtixaal oo dhan lisaa'imi waa karaahiya iyaguna waddadaasi mareen walam yaziidaa mana aysan ziyaadin cala alkaraahati kama ziyaadin oo waa ibdaal buu keenayaa soonu burinayaa iyo waa xaraam iyo midna kafaaruu keenayaa midna ma aysan dhihin wadahaba alimaamu maalik isaguna imaamu maalik wuxuu ku tegay iyo walimaamu axmed ilaa karaahati liktixaali igtixaalka karaahiyadiisii iyaguna qayd ba u yaalaana in lam yasil hadduusan gaarayn ilaa alxalqi dhuunta haddaanu ka dhadhamaynin hadduusan dhuunta u gudbinin dhadhankiisu waa karaahiye dhaheen fa in wasala ila alxalqa hadduu dhuunta u gudbana faqad afdara waaba afuriyey bay dhaheen imaam maalik iyo imaam axmedna saasay u kala qaadeen waxtaja man duul wuxuu soo xujaystay manko manacal igtixaala igtixaalka manciyey lisaa'imi ka manciyey ama lisaa'imi xaalu igtixaalkaasi u sugnaaday qoladii diiday waxay soo daliishadeen bima rawaahu abu daawuud waxa uu wariyey can macbad ibni hawdata can macbad ibni hawdatana uu hawdata uu ka wariyey radiallaahu canhu can innabiyi nebiga subanxaa laga wariyey sala allahu calayhi wasalam annahu nebigu amara inuu amray bilismidi kuulmadowgii buu amray almurawixi u raaxaynayey almurawixi raaxaynayey cinda nawmi hurdada agteeda qofku markuu doonayo inuu seexdo haddii uu kuulmadowga marsado hurdada aad buu ugu istiraaxayaa oo jirkiisa dhan u nasanayaa oo indhihii markaa uu u anfacayaa wa qaala wuxuuna yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu yidhi kuulmadowga ha la marsado ayuu wuxuu yidhi bay dhaheen liyataqihi kuulmadowgii ha ka dhowrsado asaa'imu midka saa'imkaahi ruuxa saa'imkaahi ha ka dhowrsado xadiidka isaga ah ilaa laakiin wuxuu yidhi markaasi sheekha musanifka ahi ilaa laakiin anna haada alxadiisa xadiidkan laa yuxtaju bihi lama xujaysanayo lidacfihi liajli dacfihi isaga tabardaridiisa daraaddeedaan loo xujaysanayo waa xadiis daciifa oo aada u tabardar aada markaa u tabardaran weeye idu cila qaala abu daawuud wuxuu yidhi bacda an rawaahu markuu xadiidka wariyey abu daawuud wuxuu yidhi qaala lii yaxya bnu maciin baa wuxuu igu yidhi haadaa xadiidun munkarun waa xadiis daciif intuu sii dhaafay darajaadka daciifka ugu sii liita gaaray oo munkar ah waa mid la inkiraa buu yidhi waxtaja aljumhuur jumhuur marka waad ogaatay raggii waa karaahiya yidhi markaa daliilkoodii waxaa la yidhi waa daliil markaasi daciif ah waxtaja aljumhuuru jumhuurtu waxay soo xujaysteen oo jumhuurtu waa kuwey waa kuwii yidhi markaa iyagaa saga ku sheegaya alladiina jumhuurtaasoo dahabuu ku tegay ilaa jawaasi liktixaali indha kuuladka bannaanaantiisii ku tegay lisaa'imi uu u bannaan yahay waxay iyaguna soo xujaysteen bimaa rawaahu abu daawuud waxa uu wariyey can anasina uu ka wariyey radiallaahu canhu anas ibnu maalikin annahu anas kaana wuxuu ahaa yagtaxilu inuu indha kuusha walxaal huwa anasna saa'imun uu yahay mid sooman awa xadiisa marka ashar ashar weeye oo asharkaana oo markaa wuxuu yaxuu markaa ku joogaa mowquf ku yahay anas ibnu maalikin marka anas ibnu maalikin haddii marka ay sugnaatay inuu isagu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisii aad buu u yaqiinay oo hadda waa qaadimkii tobanka sano u khidmaynayaye hadday sugnaatay isagoo sooman marka inuu marsaday markaa ku xuligii inaanu wax dhibaynaa marka ay usoo daliishadeen jumhuurtu iyo wali ana alcayna daliilkan kalena waa kana waa daliil qiyaasiyo li ana alcayna
إشي وحوية ليست ما يسنهان بن منفذين مر ما يسنهان منفذك ومفتوح إلى الجوف وفرا ولا جوف جوف نماها مال مرنه سيدا دونتو كلا جوف لو مرنا ماها إشو جوف نماها يدو سيادرت يدا مركا عينتو إني جوف غشو أنه يوانك سوامرين إني شردتاي وحا إني عينيهين جوف إني غشو منفذ مفتوحنا أي كفشو أي كغشو ولذلك سيداسا أن الله يضر وسن وحدبين الكحل وكحلقي يو اللقاطرات كرنب عينتي فيها في العين إسدح يدا لقرنب عيو قوجي وحلمدا وحوما ربي سوحاسا دانسانك وحبودي مياو وقد استدل الجمهور جمهور وحيك لو سود لشدان أيضا مركلة بأحاديث أحاديث أحاديث تاسو مروية عن النبي نبي قال لقوري صلى الله عليه وسلم أحاديث تاسو في الاكتحال كسو وان اكتحال كسو أرورتي منها أحاديث تاسو حاكم إذا ما رواه ابن ماجه ابن ماجه وحاوري عن عائشة تحال لقوري رضي الله عنها قالت عائشة وحيتري اكتحل النبي النبي وعند كوشي صلى الله عليه وسلم والحال هو النبي صائم من صام ويهي وما رواه إيه وما شيبا كم إذا حديث رواه الترمذي وريي عن أنس حلق وريي قال وحيي أنس بن مالك جاء رجل نبي مثل النبي النبي ويمد صلى الله عليه وسلم فقال رجل كي وحيري اشتكت عيني إلى رسول كسيو اشتكت وحا حنون ستي عيني إشايدة إشايدة أي حنون يسئ أفا أكتحل مكولا كرا إلا إن دكول كنوعك مدى وحاجر مركا إندها لغو الدوئيو مركا وحيرا أفا أكتحل مكولا كرا والحالان أنور صائم مصاما آن أهي قال مركز النبي قحر نعمها وات كولا كرتا وعند النافع إمام حوي نافع نافع مركا وحوي أكتيسا ونافع ابن عمر عن ابن عمر حالك ولي قال وحيري ويا نافع أكتيسا وحا هذا بير عن ابن عمر حالك ولي قال ابن عمر إنه يري خرج علينا كرك نجا وحا صبحي رسول الله رسولك لا يباك صبحي صلى الله عليه وسلم والحال عيناه لبديس إن دودنا مملؤتان لبا لغا بوخيي ايهن من الكحل كحل نبي و خنو صبحي يزيدو لبديس اندود كحل اد لو مريي وذلك خروج كاسي او نبي و نو صبحيانا في رمضان ايي هيد رمضان والحال هو نبي صائم و يها مد صامن اي نو صبحي اسغو كحل مركا لو مري لو اند كولاي قال النووي و خيري امام النووي رحمه الله تعالى وهذه مدة الأحاديث أحاديثها كلها دمانتود ضعيفة ما بتوردرا كل قد وضعيف بيري ضحوي ضعيف كاسو لا يحتج بها أن لحجي سنكر وإنما إن كلام هذا ذكرها النووي إمام النووي أحاديثها وحصي وذكرناها أنقنا وان حسني مصنف كانها يو نحوي نكليل هذا محمد حسن هيتو أي أوحو ليهي وحان أنقنا أحسي إمام النووي نأو أحسي طبعا حالنا يتابعا مذ راعي له إمام النووي أنه راعينا أن أحسي لكي لا يغتر به سيان بها أحاديثة سيان لوغو كتسومن لكي لا يغتر سيان لوغو كتسومن بها أحاديثة أيان أحسي أحاديث حجة أصوبة تماها كل قد قال البغوي وحيري إيه مركا حجدا صهر توامح أحاديثتان إيه السوغيسا إيه حديث كي مركا وحاوي هرائي قولاد الديديسا إيه أسود لشان لبادو بهداني حججلين حجدا وحق لاو كلي أثر كي آناس بن مالك إيه قياس كي مركا لوغا قياسان إيه منفد وحان مفتوحا آنجلين عينا نهاين أما منفد مفتوحا آنجلين إنا أنا يحبب برينين إنا أو جمهور تسود للشدين كالك كاكلي يا سوغانو قال البغوي مركا وحير إمام البغوي إمام البغوي وانين مركا حوي علماء وين كم ذا شافعية أنا كوشرة تفسير بدأ وين بوليها يا حوي فقه أنا وحليه كتفر بدأ بكليها
wuxuu yidhi shaakha isaga ah laa yasixu ma ansaxayo, fil kuxli kuxliga dhexdiisa ma ansaxayo, ma ansixin, laa yasixu ma ansixin, oo laa yasixu ma ansaxayo, yacnii waxa weeye ma saxiix noqon. Fil kuxli kuxliga dhexdiisa can rasuulillahi rasuulka ilaahay xaggiisa ahaa laga wariyey sal allahu calayhi wasalam, ee shay-un waxba ma ansixin bu. Hal xadiis oo kuxliga oo saa'imka isagoo ah uu nebigu uu inda kuul marsaday oo xadiista sidaa ku soo aroortay ah oo ansaxay oo saxiixii ma jiro. ومعتمد الجمهور جمهور وحا أي عسكدين كود الله عسكدي جمهور أثر أنس ويا سابق أثر كاسو أسابق أي صهر مري أنس أثر كيسي ويا وما ذكرناه وحان صوح سنة يوم من أنها إشي ليست بجوف جوف إن سنهين لبدا سال عسكنا يا جمهور تا عسكدين معتبرة. وروى أبو داود وحوري أبو داود عن الأعمش وكوري أنه أعمش قال ينو يري ما رأيت أحد أحد ماركن أحد كاسو من أصحابنا نغا أصحاب تنظر كم إذا أحد كاسو يكره الكحل كحلق يمرك ديب سنيو للصائم أدب سنيو أحد مركا وحير أصحاب تنظر كم إذا هو ما أركن بيري سو كحلق يمرك ديب سنيو. الحقنة العضلية هذا محله الحقنة هبدي العضلية أو مرق لونس به هذا محله وي حقنة ذا مركا وحالي ذا وحن عربد لا يسكولا هابو أما وحكا لا يسكولا مدو عضلية لونس به مرق ومرق لا يسكدورا يوي وفكا صامنا مرق يسكدورا أما مركا وحاوي مالك لا إسكدرة. ومن هذه وحاوي تاسوا ماشي وحاوي عمك محل كل لغة هذا لله وي الحكم كذا. ومن هذا كم وحا كم إذا القبيلة قبيلك قبيلك محل جودا الكحل للصائم وفك الصامن كحل جيسي وحاكو قبيل نقرأ يو كحكم أه. ومما يكثر حير وحبذنا يوحى كم إذا السؤال سؤال كوبت عنه ما حق سأل حقنة هبدي العضلية مرق اللو نسبيي حقنة مرق اللو اللو الدري اللو هبي أو إلى تحوين التي أوام أو التي أمس مدي حقنة دي وتكون أهاني سيف الوريدي هل بولها أما هل بولها عربد لوغا دوري أما مرقا لوغا دوري دوريتان كاس حكم كيدو أيا سؤاشا وحياوها لغا بديي كم إذا سؤاشا لغا بديي أو ما أماش الشي يسمى لغا مقعابا بالإبرة عربد لغا مقعابا عربد با لغا دوري قفك أما هل بولها لغا سيو أما لغا سيو مركا وحاوي مرقا فإنه شاني يجوز وحا بنان أتو أتداوي إسداوين با بنان بها بالإبرة عربد اللي اسكو داويه في نهار رمضان مال رمضان بحديدة إن عرب الله يسكو داوية إلي صائمي ويؤبنان تايقوفك الصوما وبكل أنواع الدواء الدواء أنواع ديدة أردن أينا مركاسي اللي يسكو داوين إياه داوة مركاسي وحوية حنون بابية هنغطو مد قلجية هنغطو مد فيتمين هنغطو وحي دون تانغطو بكل أنواع الدواء أي بنان تايين اللي يسكو داوية قوفك الصوما ولا تؤدي مناكين ايسو مقارسين ايسو الى الفدر افر مقارسين ايسو وذلك عدم الافضار كاسنا حاصل وحاصلي لان الدواء الدواء لا يدخل مقالها ايو في منفذين من منفذين كقلم ايو مارن دحديس قلم ايو منفذكو مفتوح لفري ميل مارن اهو مركا وحاوي او ليس كو قدبو ليس كا قدبو او رون امارن او اه مركا وحاوي جوفكا intay ka gashay inay joof u gudubtay ama marinkii laftiisa dhaxdiisa fariisatay ma dhicin marinkaas oo maftuuxin la furay marin maftuuxa ma aha ee albowlahan waxa weeye cirbadaana lagu muday meeshaan hilibkan iyo maqaarkan iyo dhaxdiisa inta la galiyay baa waxa laga la raadiyay xidid xidid kale la raadiyay xididkaas lagu duray xididki horta manfad maftuux ma ahan oo mid furan ma aha midda labaad haddana joof si toosa uu ugu shubayo
oo u furan yahay lama arko jirkan oo dhan ayuu kala gaarsiinayaa. Xididku wuxuu kala gaarsiinayaa inta dhiigga leh oo dhan ayuu wixii lagu shubay kala gaarsiinayaa, kala deeqsiinayaa. Ma ahanoo xididada dhammay raacayaane wax inta sida dhuunta oo kaleeta joof caloosha u furan oo wixii ku dhibca calooshii toos u geynaya ma aha. Marka manfad maftuux ma aha, mid markaa waxa weeye ma aha manfadna ma aha, maftuuxun ila aljawfina ma aha. Kamaa ana alcadala wuxuu yidhi muruqu sida awida awilwariidu amase midka waxa weeye halbowlahaahi laa yusamaa jawfin, aan lagu magacaabin. Jawfna ma aha, manfadna ma aha, maftuuxna ma aha, iyaguna jawf ma aha. Saa darteeda waxaa leeyahay wixii markaa halkaa maraa'i wax markaa waxa weeye keenaha iyo markaa soonkii burinaya ma aha. Dhinaca marka culimmada qaarba marka waxay ku bushiyaan arrintani marka waa muxuu ahaa inaysan jawfna ahayn, marin jawf loo marana uusan ahayn oo toos jawfkii wuxuu geynaya waa itifaaq. Culimmada qaar baa diidana waxay leeyihiin war haddii wixii haloo kala qaado wax markaasi nafaqo badan laga helayo oo faleemba dhan oo qofka lagu shubahayo oo qofkii uu nafaqaysanayo oo kii oomanaa uu ku oon beelayo oo kii baahnaa uu ku baahi beelayo oo adduntu qofkii isticmaalo soonkii kama burinayaan la dhihine, taas hala buriyo. Wixii yaryara lagu durahayo cirbad iyo wax ku simananaa waxba ma burinayaan hala yidhaahdo. Laakiin taasi waxa weeye xukum caqliyaha, xukumkii sharciga ahaa oo daliilka waa isku mid, waxaana isku meel bay ka galeen, isku meel bayna tegayaan. Ha kala badnaadeen, hase kala yaraadeen, ha kala daawo bateen, ha kala daawo yaraadeen, wax isku meel ka galay, isku meelna tegay, isku xukumna ah weeye. Sidaasaa loo badan yahay. Laakiin xaggi markii la yidhaahdo marka ajriga, xaggi ajriga qofku haddii uu marka ku dheefsado faleembadan intuu biyo isku duro marka biyihii uu jirkiisa dheefiyo oo uu ka wabxo xagga jirka, marka kuma ajri noqonhayo qofkii soomanaa oo jirkiisu oomanaa oo jirkiisu noogay oo daalay oo horaaday oo baahday, kuma ajri ah, ajrigiisu nuqsaamaya. Kullamaa qofku uu raaxaysto markaas saa'imka ajrigiisaa yaraanayo, kullamaa uu dhibtoodana ajrigiisaa badanayo. Tis dhinacaas marka miisaankaasi waa halkaas weeye. Wahaadaa marka wuxuu yidhi faman araada, marka wuxuu yidhi qofkii doonaya atadaawi, qofka doonaya tadaawi bihaa madkuuraadkii lasoo sheegay ama bilibratiba u celiya cirbadii inuu isku daaweeyo fii nahaari ramadaana falaa xaraja calayhi, wax korkiisa dhibihi muusan ahaanin kayfiyaduu doonaha uu isticmaalo, ilaa inuu duburta ka galo maahane ama afkii iyo sankii iyo dhegta looga shubo maahane. Meelaha manaafidahoo jawfka u furan lama ogola in looga shubo. Laakiin sidaas oo kale haddii xataa jawfkii cirbaddu intay cirbad weyn tahay caloosha laga geliyo, markaasi calooshii saabalayda la dhex geliyo, jawfkii loo gudbiyo si toosa cirbaddii loogu dhex geliyo, taasina waa saxda, iyaduna waa jawf wuxuu noqonayaa si toosa wixii aada wax u geysay weeye. Wahaadaa warkaani marka bikhilaafi alxuqnati, wahaada habidiyo asharajiyati ee duburta loo nisbeeyey, duburta xariggeeda meesheeda waxa weeye laastiggeeda soo urursanee duburta afkeeda ah waxa looga habo, taasi way khilaafsan tahay allatii, taasoo aslafnaa aan soo horomarinay alkalaama ka hadlid canhaa, xaggeeda laga hadlo taasi waa burinaysaa soonka. Xale duburtu waxay furan tahay joof, waa kana liannahaa xuqnadan duburta wax lagu habaay dakhalad, waxay gelaysaaba min manfadin meel marin ah, ay waxa weeye oo layskaga makaanu gudbid bay galaysaa oo maftuuxin ilaljawfi u furan. Makaanu gudub weeye meel layskaga gudbo oo haddana maftuux oo af weyn oo furan ah ayay galaysaa, waxayna u furan tahay jawfkii calooshii toos u geynaysaa. Taa wixii markaasi inta qarsoon dhaafay manfadkii bay dhex galeen, waa ku burayaa. Inta muuqata wixii dhaafa oo inta qarsoon gaaro, wa wasalat almiyaahu, biyihiina waxay gaarayaan iyo dareerihii iyo wixii cayn ahaa oo la geliyey duburtii, minhaa duburtii waxa weeye sharajiyadii xaggeeda waxay ka gaarayaan, buu yidhi xaggeeda waxay ka gaarayaan ilaa maashay intii ka ayusamaa jawfan lagu magacaabo, meel jawf lagu magacaabay gaarayaan. Calaa maa waji dushiisa, haddii aanu soo ku socono buu yidhi bayannaahu, aan soo caddaynay
wajkan soo cadaynay waxaa joof bay u gudbahayaa. Hada marka wuxuu yidhi ifham hada warkaankas, hada ifham hada warkaankasoo wayudaafu waxaa loo idaafaynayaa ilaa haadihi midana adawaabidi ee daabidyaalka athalaathati saddexda ah, oo saddex daabid oo lagu soo sheego ah wuxuu inay cayn yihiin, lagu afurayo markii cayn waa inay yihiin, aariid baa ku baxayso, waa inay manfad maftuuxa ka galaan, waa inay haddana joof ama waxa weeye manfadkaas maftuuxa ay galaan ama joof ay galaan wey. Taasaa marka waxa weeye saddexdan daabid waa kanaa wuxuu yidhi allatii daabidyaalkaa saddexdaaho bayannaaha aan soo caddaynay waxaa loo dumayaa oo lagu darayaa wahiya daabidyaalka saddexdaahi kownu daakhili midka soo galay ahaantiisu caynan uu yahay waa shardi, ilaa maa yusammaa jawfanna waa inuu galaa meel jawf lagu magacaabo, min manfadin marin xaggiisana waa inuu ka galaa maftuuxin la furay. Yudaafu marka waxaa loo idaafaynaya ilayha thalaasadan waxaa loo idaafaynaya oo lagu darayaa shardun, shardi baa lagu darayaa. Alaa hooy, wahuwa shardigaasina an yakuuna dukhuuluhaa caynta gelideedu caan qasdin inay tahay iyo watacamudin weeye. Alaa baraarugu, wahuwa shardigaasina an yakuuna dukhuuluhaa caynta gelideedu waa inuu ahaadaa caan qasdin, qasad xaggiisa waa inuu ahaadaa, iyo watacamudin u bareerid waa inuu ahaadaa. Fa in lam yakun kadalika, hadduusan saas ahayn qasad iyo camdi aan la arag, fa innahaa cayntii laa tufdiru ma afurinayso calaa maa wajdushiisa haddaanu ku soconno sanubayinuhu aanu caddayn doonno. Ficlu lmaxduuraati, waxyaabihii la manciyey falidoodii, nisyaanan xaaluu yahay ama nisyaanan min nisyaanin, nisyaan intii ka ah loo sameeyo, hadaa maxalluhu wey. Maxduuraadka la diiday iyo qofka saaimka loo diiday hadduu isagoo halmaansan uu sameeyo maxaa xukumkeedu yahay? Fa in facala, hadduu uu sameeyo shaqsigii shay-an shay hadduu sameeyo shaygaasoo min daalika maxduuraadkii ka mida wixii la manciyey oo la diiday ka mida akligii, shurbigii iyo jimaacii, waxaa naasiyan xaalu yahay mid halmaansan hadduu sameeyo oo inuu soo manaaba ishalmaamay, kaana kale inuu cuno weeye aw shariba ama inuu cabo weeye aw jaamaca ama uu jimaaco aw taqayaa ama uu ismatajiyo aw istacada ama uu sanad iskaga shubo, sanka wax iskaga shubo, aw akhada amase xuqnatan amase waxa weeyaan xuqno dubur iskaga habid marka uu qaato. Fa innahu shaqsigaasi laa yufdiru ma afurayo, maxaa yeele waxaa dhan waa halmaansan yahay. Wasawaan waxaa ag fii daalika cadamu lifdaarkaasna waxaa ku eg qalla yaraayada maa facalahu waxa uu sameeyey naasiyan xaalo mid halmaansan aw kathura badaya ama kala qaadna calaa maa wajdushiisa haddaanu ku dareersanno dhahaba ilayhi jamaahiiru culamaa ay ku tageen, calaa maa wajdushiisa haddaanu ku dareersanno ku soconno maago dhahaba uu ku tegey ilayhi maagaba jamaahiirul culamaa ee culammada badankoodu, wahuwa cadamul ifdaarkaasina qawlu abii hurayrata abu hurayra qawlkiisa weeye, iyo wabni cumara cabdullaahi ibni cumar qawlkiisii, iyo wadaawuusin daawuus qawlkiisii, iyo walxasan albasriyi qawlkiisii, walmujaahidi, iyo waabii xaniifata, iyo washaafici, iyo waisxaaq ibni raahawayhi, iyo waabii thawrin, iyo wadaawuud daahiri qawlkoodii weeye, wabni ilmundiri qawlkiisii weeye, wabni aabii dhibi qawlkeedii weeye, wadahaba cadaa'un wuxuu ku tegay, iyo walawsaaciyuna waxay ku tageen, iyo wallaythu layth ibnu sacdi waxay ku tageen, ilaa annahu shaaniye in akala hadduu cuno aw shariba ama uu cabo naasiyan xaalu yahay mid halmaansan falaa shaya calayhi horta korkiisa waxba ma ahaanin, kal jumhuuri sida jumhuurta oo kale ayay taa ku raaceen. Ilaa annahu laakiin annahu shaqsigaasi idaa waqtigii jaamaca uu jimaaco jimaaci ka soo reebeen naasiyan xaalu mid halmaansan fa innahu shaqsigan yaa yufdiru waa afurayaa wa calayhi alqadaa'u qadaana dushiisa ahaaday duuna alkafaarati kafaara ka sokay, oo wuxuu leeyahay inta kaleeto haddii uu jumhuurta ku waafaqsanahay bay leeyihiin haddii uu wax cuno wax cabo kuwa ah isagoo halmaansan soonkiisa waxba u dhibi mayso, laakiin jimaaca isagoo halmaansan hadduu jimaaci la yimaado waxay leeyihiin waa afurayaa qadana waa laga rabaa laakiin kafaara lagama rabo oo nisyaanka loogu cudriyaa bay leeyihin. Wadahaba laakiin waa laga rajaxan yahay waa laga badan yahay, wadahaba limaamu axmedna wuxuu ku tegey
ilaa annahu in akala hadduu cuno aw shariba ama uu cabo shaqsigu naasiyan xaaliyo mid halmaansan falaa shaya calayhi kaljumhuuri jumhuurtii taa ku waafaqay ilaa laakiine annahu saa'imku idaa jaamaca hadduu jimaacu naasiyan xaalu yahay fa innahu yufdiru wayajibu calayhi alqadaa'u iyo walkafaaratu macan wada jir. Wuxuu ugu daray imaamu axmed raggii dambo hadda iyagu kafaarada ka reebay asagu kafaaradiina waa ugu daray. Warawaa canhu imaamu axmed xaggiisa wuxuu ka wariyey waruwiya waxaa laga wariyey canhu imaamu axmed xaggiisa waxaa laga wariyey annahu imaamu axmed qaala inuu yidhi laa shay'a calayhi kaljumhuuri. Qowl laba qowl buu leeyahay imaamu axmed, midkaa uu jumhuurta ku waafaqayna waa laga wariyey oo yidhi wax markaa hadduu qof nisyaansan yahay uu halmaansan yahay laga rabo lama arko. وذهب الإمام مالك نوحو كتغي طبعا حال ويا مد راعي لشيخه سغ شيخ سي ربيعات الرأي لا أورنجري شيخ سي إمام مالك أو ربيعات الرأي لا أورنجري سو كو راعي وحو يري إلى أن الصائم روح صائم كاه يفسد صومه صوم كسوا فسادية بكل ما شيء كل جيسو كو فسادية يفعله سمين الناس ينحال مثل مانسن عليه القضاء وقضانا كركي سوا هذا دون الكفارة ما laakiin kafaara lagama rabo. Laakiin naasi wax kasta oo qosoonka burinayay halmaan loogu cudrimayo buu leeyahay sooxa weeye halmaanka waxaa looga daynayaa ismigii kaliyahe, markaa waxa weeye qadihi waa laga rabaa buu leeyahay, soomkiina waa burayaa. Wastadalla aljumhuuru jumhuurtu waxay soo daliishadeen alladiina jumhuurtaasoo dahabuu tageen ilaa anna siyaama soomkii laa yafsudu inuusan fasaadayn bishayin shay shaygoo mimaa kii ka mida yafcaluhu uu samaynayo humaagaba asaa'imu qofka saa'imka ah naasiyan xaalu yahay mid halmaansan jumhuurti sidaa qabeen qalla shaygaas yareeya aw kasura badaya ma kala qaadnee. Istadalluu waxay daliishadeen bimaa rawaahu albukhaariyu wa muslim, imaamu albukhaari imaamu muslim waxay isku raaceenoo canin nabiyi xaa laga wariyay nabiga suban sala allahu calayhi wasalam anahu nabigu qaala inuu yidhi idaa nasiya hadduu shaqsigu halmaamo oo fa akala wax cuno aw shariba ama wax cabo isagoo halmaansan falyutima sawmahu sawmkiisa ha iska dhammaystirto fa innamaa in kala maahe adcamahu llaahu ilaahay baa quudiyey oo saqaahu waraabiyey. Haadaa lafdigaane lafdulbukhaariyi weeye, imaamulbukhaari baa lafdigaan isaga sidaan markaa waxa weeye ugu soo arooriyey u wariyey. Wa fii riwaayatin ukhraa riwaayo kale waxaa ku sugnayd riwaayadoo lahu lilbukhaariyi u sugnaatay man akala qofka cuna naasiyan xaalu yahay mid halmaansan walxaalu huwa isaguna saa'imun uu yahay mid sooman falyutimaha dhammaystirto sawmahu soomkiisa fa innamaa in kala maahe adcamahu llaahu ilaahay baa adcaam siiyey oo quudiyey wasaqaahu isagaa waraabiyey. Warawa tirmidiyu imaamu tirmidina wuxuu wariyey wadaaraqudniyu wuxuu wariyey walbayhaqiyu wa gayruhum kuwaa qeyrkood waxay wariyeen can abi hurayrata xaa laga wariyey radia allaahu canhu anna nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga suban inuu yidhi man akala qofka cuna naasiyan xaalu yahay mid halmaansan aw shariba ama caba naasiyan xaalu yahay mid halmaansan falaa yafduru yuusan afurin ama laadan nafyi ka dhigo waxaa tiraa falaa yafduru ma afurayo fa innamaa in kala maahe huwa mafcuulka uu sameeyey risqun risqi weeye risqigoo razaqahu llahu ilaahay ku arsuqay wey waxa uu sameeyey waa risqi ilaahay ku arsuqay wey. Warawa daaraqudniyuna wuxuu wariyey biisnaadin sanad wuxuu ku wariyey saxiixina saxiixa aw xasanin ama xasana can abi hurayrata xaa laga wariyey radia allaahu canhu anna nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam qaal nabi subana wuxuu yidhi man afdara qofka afura fii shahri ramadaana ramadaan bisha la yidhaahdo dhexdeeda qofkii afura naasiyan xaalu yahay mid halmaansan falaa qadaa calayhi asagoo soomkii halmaansan wixii afurinaayo isticmaala falaa qadaa qadam wanaani calayhi dushiisa walaa kafaarata kafaarana ma ahaanin. Fahaadihi midatan alaxaadiisu axaadiistaahi nusuusun waa kuwa cadcad weeye, sariixun waa kuwa aada ugu cad, waa nusuus haddana sariixaho cad calaa ana alakla akligii walshurba iyo cabitaanku binnisyaani xaal ay ku dheehan yihiin halmaan laa yuufdiyaani in aysan gaarsiinayn ilalfidri afur inaysan gaarsiinayn qofka laa yuufdiyaana inaysan gaarsiinayn ilalfidri afur inaysan gaarsiinayn. Waqiisa waxaa looga qiyaas qaatay calayhi cala alakli washurbi waxaa looga qiyaas qaatay kullu maa shay kulligii maa wadakarnaahu aan soo sheegnayo
mimaakii ka mid ayuu budiilu sawma soomka burinayay meoo min almufdiraati waxyaabii waxaa furinayay ka mida kaljimaaci jimaaci iyo waistikhraaji lmaniyi iyo waalisticaadi sanisaga shubidiiyo walxuqnati duburiskaga habidiiyo walqayimatagiiyo waqayri dalika kulli waxaasoo dhanna waa looga qiyaas qaatay akligii shurbiga xadiidka sariixa naskaa ku soo arooray iyaguna waa la mid mubdilaadkii kale oo haddii uu qofku halmaansan yahay loo qabamayo ficlu lmaxduuraati jahla haadaa maxaluhu ficlu lmaxduuraati wixii la manciyey soonka dhexdiisa oo saa'imka loo diiday falidooda jahlan jaahilan xaalu yahay uu sameeyo haadaa maxaluhu wey waamaa idaa facala hadduu sameeyo haadihi middatan almaxduuraati ee mamnuucyaalka ah kuwan la diiday hadduu sameeyo allatii maxduuraadkaasoo dakarnahaa aan soo sheegnay oo min adacaami ah iyo washaraabi sharaab iyo waljimaaci jimaaci iyo wakayri dalika haddii uu sameeyo idaa facalahaa haddii maxduuraadkaas uu sameeyo jahlan jaahilan xaalu yahay hadduu sameeyo biannahaa maxduuraadkii muxaramatun inay tahayna ka jaahil ah cala saa'imi qofka saa'imkaa inay xaraam ka tahayna ka jaahil ah falahu wuxuu leeyahay qofkaasi sameeyey faacilka waxaa u sugnaaday xaalaani laba xaalow laba xaaladood buu leeyahay waxaani inay yihiin inay soomkaba burinayaan inuu ka jaahil yahaba qofkaasi jaahil loogu sheegi karaaye laakiin hadduu yidhaahdo inay xaraam yihiin waa ogaaye inay soomka burinaynaan boodo ee inay iga xaraam tahay waa ogaa hadduu yidhahdo loogu cudri maa taas day inay xaraamtaha ogeed maxaa isaga digi su-aal leh alawalu midka horeeya an yakuuna waa inuu ahaadaa xadiisa cahdin qofkon oo faacilka waxaan samaynayaay muxaramka waa inuu ahaadaa oo loogu cudrayaa an yakuuna xadiisa cahdin zamankiisu mid uu dhow yahay bilislaami islaamnimada inuu zamankiisu ku dhow yahay lam yatamakan xaal uusanba makansan bacdu weli min tacallumi axkaamihi axkaami lislaami islaamka axkaamtiisa barashadiisii weli ma makansanba maba u suurto gelina oo waa mar dhow uu soo islaamay aw yakuuna ama inuu ahaaday qad nashaa inuu ku barbaaray bibaadiyatin baadiye aw qaabatin ama se kayn baadiyuu ku barbaaray aw qaabatin ama kayn buu ku barbaaray aw shaahiqi jabalin amase buur dhaladeed buu ku barbaaray aw amase ayi makaanin biayi makaanin makaan kastuu ku barbaaray baciidin ka fog canil cilmi iyo walculamaayu cilmigii culammada meel oon ka fog oo luuqahoo meel muxuu ahaa ayuu ku barbaaray bixaysu yaqfaa meel uu ka qarsoomi karayo calayhi shaqsiga dushiisa kownu haadihi middatan ahaanteeda al ashyaai ashyaada mufdiratan inay tahay ay ka qarsoomi karto fa ina haadaa midkaani laa yufdiru ma afurayo kaasi bilityaani la imaatin bihaa madkuuraadkiiyo maxduuraadkaaha uu la yimid kuma afurayo lijahlihi liajli jahlihi jahligiisa daraaddeed buusan ugu afuraynin jahligii almacduuri loo cudray fiihi jahliga dhexdiisa laysku cudray wa jaahil macduuraha la leeyahay ama shaluu soo islaamay ama baadiyati baciidati can culamaai buu ku soo barbaaray markaa waxaa la leeyahay waa loogu cudrayaa laakiin culammadii waa dhex joogi jiray masaladaana jaahil baan ka ahay lagugu cudri maayo maxaa uga baran weysaa lagu leeyahay mar walbay dhinacyada kaa marmarayeen dad yaqaanaaye marka jaahil baan ahaa ka ahaa layskugu cudri maayo maanta soomaaliya inta badan wathaanii midkii labaad allaa yakuuna waa inuusan ahaanin xadiisa cahdin bilislaami waa inuusan noqonin buu yidhi xadiisa cahdin zamankiisu miduu ku dhawaa bilislaami islaamnimada bal iskaba dhaafuu isagu qadiimun waa mid horreeyey fiihi filislaami buu ku horreeyey fii cahdi lislaam mukhaalifun mid khilaafsan wey lilmuslimiina muslimiinta marka waxa weeye mukhaalidun dheh mukhaalidun waa mid dheehaya lilmuslimiinow zamanka islaamnimadiisu way horreysoo islaamnimada in badan buu ku jiray haddana mukhaalidun lilmuslimiin u ahaa muslimiinta mid ku dhex jiray buu ahaa bixaysu laa yaqfaa meelaysan ka qarsoomayn calayhi dushiisa taxriimu haadihi lashyaa ashyaadan xaraam noqoshadooda aysan ka qarsoomayn
وإنها أشياء دانين تؤدي مركوا إن الجارسين السنة إيسن كغرسونين إلى الفدر أفر إن الجارسين السنة إيسن كغرسونين فإنه شخص قاسي يفدر وأفر يا بتعاضيها أشياء دا سجاري دودا أما قاد الشديدة أيوك أفر يا أما إسسين تودا تعاضي أشياء دا سمفدر كأو إسسي يبوك أفر يا وإن كان جاهلا جاهل هبك هذا معي لكن جاهل كيسا إلا لعود رينه لأن جاهله جاهل كيسو ناتج وحو دالين ايا عن تقصير وحو كرد شيء ناتج مت كرد شيء عن تقصير قبوت فلبو كرد شيء تقصير كومين وساق حقي سكا هذا جاهل معذورة معها وكان وحونك من نغان ايا من الواجب واجب عليه دوشي سوي وكو واجبي أن يتعلم ينو برطايا كم نغان ايا أحكام الصيام صام كأحكام ديس وكان من الواجب واجب كو حكم نقول عليه دوشت كو واجبي وكل قبات فلي أن يتعلم أحكام الصيام ينو برتصام كأحكام تيسي ويسأل ويديس عنها أحكام تاسبة وضتك حق ذا ويديس ما مد دام وكو دائم يهي مكلفا مدن لكلفي أو لما شقي بها أحكام تالو كلفي قفكو انتو مكلف كأها واجب حاكو أها ينو برتو أحكام تاسي ضتك يقان ويديس وأكو جواد فلي مرك لذا مرك معذور معها فعل المحظورات وحيابه إلا من عيي فلدودي بالإلجاء أربعة جلنا اللجوس سمييي شيء اللجوس سمييي لقام من عيي حرام تكاها مفدر كاها اللجو دبعة جلي ما حكمه كان حكم صباح وين الجاء هدي لو دبعة جلي الصائم الروح صامنا إلى فعل هذه مدة فلديد المحظورات إلا منعيي محظورات كان لديدي فلدود هذه لو دبا تقليو قهرا أو خصب لو دبا تقليو ودون قصدنا لو دبا تقليو قصد لآن أما قصد لآن لو دبا تقليو قصدكم منه صائم كحقسك هذا كمن روح ويان أجر الله بي الدعام دعام كيلغو هبي أو أصعد أمال لغسان شبي الماء بيو قهران حق لغسان شبي بأن فتح إن لفروي فمه أفكيس لفرؤ وأدخل لقليو الدعام الدعام كي والماء بيه فيه في الفم لقليو أفكا إنت لغو قلو ميه با حق لغسي دون اختيار نخيار لأن خياركو منه استحقيس صائم كهذي أو قصد دون قصد قصد لأن قصدك إليه إلى الماء بها أما قصد أبا سفينني ستعلجي دون قصد قصد الآن إليه إلى الماء وقصدي ومركا حلليه هدي ماسا خيار نوع وح خيار لدن صدو صامكو أكبريا قلاس عانا إيا قلاس بيابا انتال لسوقاتي وهرتا لدقيبا حبد لسوقات حالي حبدان الوغود فنيا haddaan labada galaas midkood haddaan cabin oo aadan ku afurin wa soomanahay iga daayay ma laga yeelay waa lagu dilaya waxaad malaynaysaa in hadii aad sameyn weysid qofkani uu ka dhabeynayo mid soo cabay u yahay markaas maxaad sameyn hadii aad labadooda mid kood cabto waa ka buraya soomkii ikraah lama yiraado maxay nooc khiyaaraha ku jira hadii aad caanaha dooratan waxa lagu leeyahay caanaha u baahanayd maxaa biyaha uga ilaa xato caanaha u aaday ila labadooda waa ku sinaayeene hada biyaha aadan xala biyaha u baahneen maxaa biyaha ugu xilatay nooc khiyaar aad samaysay waa inaad tiraahdaa marka hadii aad ahkaam leeytahay mid ka caba mid kaan cabarku jira kii aad cabto markaas ku burimaa soomkaagu qof la khasbay aad tahay markaas مركا وحيري دون اختيار اختياركم من يسق حقي صائم حقي سك هذا او قصد دون قصد قصد لان اليه الى الماء يما شيء لو قصده او رد رضا دون رضا را لنقش كدوم به بالمفدر لو را لنقض سو كن را لهين او ضعنه امس صائم كوحا دري غيره اسغ غير كي سيبابا وحو كدري بسكين مديب كدري سكين تاسو وصلت غارته الى جوفه جوفكي سغارته على شو اريد مدي انتو كغليي
waxba isagu tacaddi kuma laha, ku afurimayo aw amase rubidat, waxaaba la xiray almar'atu, haweentiibaa la xirxiray. Wa jumicat, waana la jimaacay. Haweenta hadday ku raalli noqoto way ku afuraysaa, laakiin ma ku raalli noqone inta la xirxiray ayaa la jimaacay. iyadana marka tacaddi waas waxba kuma laha. aw amase ruuxa weeye ruushiqa, waxaaba lagu shubay asaa'im musaa'imkii, waa bilmaa'i biyo lagu shubay, xoog loogu shubay. fadakhala udunahu, dhagtiisii buu galay, aw anfahu, sankiisii buu galay, aw xalqahu, ama dhuuntiisii buu galay, aw amase xujima, waaba la toobay oo toobin baa lagu khasbay. ama toobinkani marka isaga muxuu ahaa dee toobinku, inta awalba mubdilka kuma jirin, halkaa ishkaal baa ku jiro. maxaa yeelay mubdilaad baa la tirinaya qofka lagu khasbaye, xijaamadu awalba mubdil ma ahayn, laakiin qoladii marka qabtay inuu mubdil yahay haddii la qabto ayaa marka uu kuwan ku biiraya. ama xijaamada waxay noqonaysaa marka wax marka muxuu ahaa baadin wax laga soo bixinayo, oo toobinka waxuu noqonayaa meel jawf ah oo wax laga soo bixinayo. kadaalika, sidaasoo kaleeto marka lagu khasbay, fa innahu laa yufdiru, intaasoo dhan ma afurinayo fii shayin, shay ma afurayo, qof saa'imka ah ma afurayo fii shayin oo min haadaa kuwan soo sheegay ka mid, liannahu saa'imku laa ficla lahu, wax ficilaba ma laha fiihi, fii haadihi lashyaa'i kuma laha isagu wax ficila, bal iskaba dhaafe, laysa lahu saa'imka uguma sugnaanin fiihi madkuuraadka dhexdooda ridan, wax raali noqoshaa uguma sugnaanin, walaa ikhtiyaarun khiyaarna uguma sugnaanin. faashbaha, markaasu wuxuu shabahayaa man, ruux buu shabahayaa mankaasoo ixtalama, isku junubay, fi nahaari, maalin dhexeedu, maalinkii ramadaan, qofkii isku junubay maalinkii janaaba ka timid buu shabahayaa, wax khiyaaraho isaga loo nisbayn karo oo ficila lama arko, walxaalu isagu saayimun yahay, qofkii isku junubay la mid yahay ayuu shabahayaa. walmulja'u, marka wuxuu yidhi kan loo dhibaato geliyey, lilmufdiri, shayga wax afurinaya midkii loo dhibaato geliyey, bishaklin, xaal uu ku sugan yahay, shakligoo caamin ee caam ah, laa yukallafu, laguma mashaqaynayo, fiimaa uljia, waxa loo dhibaato geliyey, ilayhi maaga, oo min siyaamin aw gayrihi ah, waxa loo dhibaato geliyo min siyaamin aw gayrihi ah, soom lagu khasbay, oo maalinan soom la ogolayn inuu soomo lagu khasbay, iyo maalin in waxa weeye la soomkii waajib yahay inuu afro lagu khasbay, midna waxa weeye lagu kalifi maayo wax dhibaata ah, ilaa isaga wax cudura kuma laha, wax dhibaata kuma laha, iyo taqsiiri gootfal ah. wa min hada alqabiili, waxaa ka mid ah qabiilkan, waxaa ka mid ah qabiilka waake, waa iljaha, loo dhibaata gelinta, waxa lagu igraahay qofka loo dhibaata geli, maa low dakhala, hadduu galo ubaaru dariiqi, dariiqa boorkiisi haddii uu galo, xalqahu, dhuuntiisii baa qabiilkan ka mid ah, oo isagana wax eeda kuma lahaa, soonkiisuna waxba ku burimahayaa. maa low dakhala, haddii uu galo wiri ubaaru dariiqi, dariiqa boorkiisi, xalqahu, dhuunta, hadduu galo, aw dakhalahu, ama uu galahu, xalqigiiba addaqiiqu, daqiiqu hadduu galo, budadiibaa waxay gashay uu ka shaqaynayay, ayaa sankii afka gashay oo jawfka aaday, aw maa amase shaabahahu, daqiiqa wixii shabahayo, gelidoodii weeyo, asnaa annakhlihi, xashrintiisiya iyo kala haadintiisa dhacdeedii markaa uu galo, markuu kala haadinayay, aw cajiinihi, aw cajnihi, asnaa cajnihi, qooshidiisa dhexdeedii ayuu markaa ku dhex jirideeda, ayaa marka waxaasi waxay ka galeen joof, daqiiqi baa wuxuu ka galay, aw maa shaabahahu, daqiiq wax shabaha, asnaa'a naqlihi, xashrintiisi iyo kala haadintiisi dhexdeeda, aw cajnihi, amase qooshidiisa dhexdeedii buu galay, aw dakhalahu, ama waxaa galay bahu, xalqigii addubaabu, tixsigii baa galay, asnaa'a kalaamihi, hadalkiisa dhexdeeda, intuu hadlahaye warka afka la daldalahayey buu tixsi dalaq yiri. fa innahu laa yufdiru, ma afurinayo, bishayin, shay ma afurayo, shaqsiga saa'imka ah, shaygoo min haadaa kan ka mida, la soo sheegay madkuurkan ka mida,
لعدم قصده قصد كيس لوايد فيه مذكور كأو قصد لوايد رد سوء أفرين هذه ما حوي لكن واتانا سامر إن يهدو صابحيو تحسيق عرض حق علي هدو يسوي قهر كوسا دو صابحي قهر بأول كوك علي خيار هدو كوسابحيو وكبر يا صام كيسو إلا إنو ربا يماهر وأنا حرام هدو ربا لكن صام كنا وأبر يا لكن حرام هدن بكسو غارمهي والله سبحانه وتعالى الله.